Wasiirka Wasaaradda Shaqo Gelinta iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliland Marwahinda Cabdi Gaani agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo Gelinta iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliland agaasimaha waaxyada wasaaraddaasi ayaa deeq ku wareejiyay guddida gurmadka degdega ee loogu fududeynayo bulshada reer Soomaaliland ee ku tabaaleysan deegaanada xeebaha ee gobollada Awdal iyo Salal deeqdaas oo ka koobnayd bustayaal dhar iyo raashin iyo alaabooyin kala duwan goreynti waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirku ku wareejin doono guuleed oo ka mid ah wafdiga iminka xeebta u baxaya ee arrintii roobabka iyo daadadka gurmadka ka dhacay alaabta la gaarsiinayo ilaahay wixii dhintana samariya maana ka siiyo inta kalena mataqaanaa caafimaad iyo mataqaana wanaagga ka siiyo bulshada soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa in dadka la caawiyo loo gurmado qalabkan badh dad niman muxsiniin oo baayacmishtara ayaa nagu soo wareejiyey si aan nagu wareejino waftiga inta kalena wasaaraddaa bixisay da ilaahay intii dhimateen ha u naxariisto qof kastoo soomaaliland qofkii shaad bixin karaya qofkii garan bixin karaya qofkii busta bixin karaya qof walba waxaad kala qayb qaadan karto geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guuleed oo ka tirsan guddida gurmadka degdega ah isagoo uga mahadnaqaya wasaaradda arrimaha iyo bulshada soomaaliland deeqda ay soo gaarsiisay waxaanu kala wareegaynaa wasaaradda qoyska qayb ay kala qaadanayso iyo bulshada wixii agabee timir iyo dhar iyo muxuu ahaa bustayaal ah wayna ku mahadsan yihiin wasiirka iyo agaasimuhu iyo qolonta kale muxsiniintu sida wanaagsan ay uga qayb qaateen saaka waxaanu ku baxaynaa laba wafdi oo ka kooban wafdi madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo oo xagga jabuuti iminka u baxay oo dib xaggaa ka soo geli doona xeebta iyo wafdi kaloon aniga iyada oo ah wasiir ku-xigeenkii hore warfaafinta taliyaha ciidanka asluubta uu hogaaminayo ayaanu iminka ku bixi doonaa markaa qaybtanna waa qayb ka mida dadka wixii aanu kusii taakulaynay gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada soomaaliland marwahinda cabdi gaani oo ka waran deeqdaasi ay gaadhsiinayaan bulshada reer soomaaliland ee ku tabaaleysan deegaanada xeebaha waxaana hadalkeedii ka mid ahaa ku wareejinaya guuleed cabdi xasan oo ka mida guddida gurmadka masiibadaas alaab aan badnayn runtii laakiin aanu ka wasaarad ahaan ku muujinayno dareenka aanu ka taagannahay bulshadayada cid kasta oo baahan iyo meel kasta oo ay joogaanba waxay isugu jiraan 15 kartoon oo dharka caruurta ah 10 kartoon oo timira 40 bundadood iyo siyaadada bustayaasha ah oo muxsiniin reer soomaaliland barra constration iyo cawil ay noogu soo kaalmeeyeen si aanu u gaarsiino walaalaha iyaga dhibaatadu ay gaadhay ma aha gebagebo nagama aha waxaanu doonaynaa inaanu gurmadka degdega dhiig joojinta ah kaga qayb qaadano biidnillaahi raxmaan roobabkan duufaanada wata ee ku dhuftay xeebaha soomaaliland ayaa kuwii ugu horreeyay inta la xasuusan yahay taraan bulshada reer soomaaliland ayaa looga baahan yahay inay gargaar bidaaadatinimo taraan dadkaasi walaalahooda ee ku tabaalaysan xeebaha soomaaliland najaax cabdi maxamed telefishinka caalamiga badda aswan 4 tv magaalada hargeysa